allah u naxariistee rugcadaa wariye yuunis cali nuure ayaa ku geeriyooday magaalada london wariyaha iyaga cabduqaadir cumar cabdulla fiidka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya innaa lilah wainaa ilayhi raajicuun allah u naxariistee rugcadaaga saxaafadeed yuunis cali nuur ayaa waayihii dambaba ku jiray isbitaal ku yaalla magaalada london oo uu ku geeriyooday habeennimadii xalayta ahayd yuunis cali nuur oo horaantii 7-meeyadii ku soo biiray saxaafadda ayaa idaacadda b b c da qaybteeda ku hadashay afka soomaaliga ka soo shaqeeyey wax ka badan 30 sano sidoo kale marxuumka waxa uu ka soo shaqeeyey redio muqdisho idaacadda codka jamhuuriyadda soomaaliya allah u naxariistee rugcadaaga saxaafadeed yuunis cali nuur oo mar la weydiiyey su'aal ah in saxaafadda asiga uu doortay oo uu jeclaaday iyo in ay iyadu soo dooratay ayaa ku jawaabay maya runtii horta iyada ay soo doonatay waxaan anugu dalbaday ma ahayn anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo dadka filimada jila ayaan qortay beriga oo waxaan u malayn waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan carabsiyo dooxan carabsiyo laakiin aanu ka yaacanay markaan fardihii iyo wixii filmkuna marka fardihii soo ordaya way soo dhawaanayaan oo way weynaanayaan waa ka ku jiray baad odhanaysaa waan ka waradnay inkastoo runtii markii camuudan ku jirnay inteen dee isku wada faacbaynu ahay maa xagga shaqada oo meel baa laynu wada qoray axmed saciid cige oo muddo ay soo wada shaqeeyeen allah u naxariistee rugcadaaga saxaafadeed yuunis cali nuur ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha lagu xasuusto marxuumka iyo taariikhdiisa saxaafadeed innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt yuunis cali nuur dee caan buu ahaa oo idaacaddii radio muqdisho ayuu ka bilaabay shaqada wuxuu ahaa wariyaashii ugu caadatanaa ka bilaabay 1900 horaantii 7-aadkii waxa ay iskulada ahaa inoo mar la wada qoray shaqada cawka allah yarxamu maxamed aadan xirsi teera isna allah yarxamu oo isna dhawaada gooriyooday bil ka hor waxaa kaloo kamid a ragga kale iskuladka ahaayeen ee mar la wada qoray radio muqdisho yuunis waxaa kamid ahaa ee yuunis la wada qoray aadan noox dhuulaa kamid ahaa maxamuud sheekh axmed dalmar baa kamid ahaa ragga kale soo wada shaqeeyday saciid cali muusa kamid ahaa waxaa kamid ahaa rag fara badan anigu mar dambe dee dhowr sano ka bacdi oo 76-kii baan ku biiray markaasi dabadeetana isagoo wariyaha waa faallooyinka aada u qoray isaga iyo saciid faarax maxamuud iyo ay qoraan iyo cabdi diris tucaalo isna allah yarxamu dhintay marka ragga dee ugu caansan ayuu kamid aha markii dambe madax buu noqday oo macadkii culunta siyaasadda ayuu galay dabadeetana markii dambena wuxuu noqday agaasime ku-xigeenka soona ayuu noqday dabeetna isagoo agaasime ku-xigeenka soona ayuu dabeetana ka tegay oo b b c-da uu helay waxaa kaloo b b c-na lagu xusuustaa isagoo barnaamijkii tababarka oo kale oo uu qeyb weyn ka qaatay hargeysiye muqdishoba ka socday markaasi aanu kaalin jirnay waxaa kaloo dee uu kamid ahaa ragga dee madaxda ka ah laanta afka soomaaliga oo mararka qaarkoodna isagu sihaye uu ka ahaa marka madaxa laanta u maqan yahay allah yarxamu yuunis marka tacsi ayuu diraya wasiirka warfaafinta ee soomaaliya oo la taliya uu ahaa imankana qoysaskiisii labadiisii xaas caasha oo joogta london iyo siraad oo iyaduna joogta hargeysa iyo caruurtiisii iyo guud ahaanba dadka soomaalida allah u naxariistee rugcadaaga saxaafadeed yuunis cali nuur ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa wariyayaasha marka ay ka hadlayaan idaacadda iyo marka ay sida tooska ah kuula joogaan ay kuu waramayaan aanu codkooda isbedelin waxaana la filayaa in aas loogu sameeyo magaalada london ee caasimadda dalka ingiriiska cabdulqaadir cumar cabdulla fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho telefishinka somali cable